maanta loo fadhiyo shir ku saabsan sidii loo dejin lahaa istaraatiijiyad qaran oo heer federaal ah oo ay qayb ka wada yihiin xafiiska xeeraalyaha guud iyo xafiisyada xeeraalyaasha dowladaha xubnaha ka federaalka waa arrin muhim ah waxaan isleeyahay waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa sidii hawsha xafiisyadaasi ay qabtaan ay ugu dhici lahayd sida ugu habboon sababtoo ah ujeedka ugu muhiimsan oo istaraatiijiyadan loo dejinayo waa in la ogaado meesha hadda la joogo meesha loo socdo waxa loo baahan yahay iyo caqabadaha iman kara sidii markaas loo xalin lahaa imkaaniyaadka la haystana layskugu filnaysiin lahaa wixii kaloo dheeraad oo loo baahdo meel kale laga heli karana sidii loo ogaan lahaa oo loogu tashan lahaa waxaan isleeyahay istaraatiijiyadaasi haddii intay si dhaba loo dejiyo looga fakiro kadibna si dhaba loo dhaqangeliyo waxay wax weyn ka tari doontaa in faldembiyeedyada waddankeenna kusoo badanaya oo noucyada kala duwan leh qaababka kala duwanna hadda uu imaanaya in si dhaba loola dagaalamo ummadaynana ay ku noolaato ammaan iyo nabadna ay hesho waxaa iyadana muhim ay noogu tahay xafiisyada xeeraalyaashu hadday hawshooda qorsho fiican intay dejistaan waxay u baahan yihiin dhan ay wada xadidaan si fiicanna loo fuliyo waxay wax ka taraysaa howlihii maxkamadaha inay fududayso sababtoo ah markii si fiican xafiisyadaasi u shaqeeyaan si fiican kiisaska loo soo dharaandhiriyo kiis aan caddayn loo haynin ama aan dhammaystirnayna maxkamadaha sooma gaarayo kii yimaadana mid la hubo layaqaanuu noqonayaa waxayna noqonaysaa mid gobolka banaadir iyo federaalka keliya ku koobanna ma noqonaysa dhammaan arrin wada gaara waddankao dhan u noqonaya isla jaanqaadkaas waxaan is leeyahay wuxuu wax badan ka taraayaa in horumar la sameeyo meesha maanta la joogo meel ka fiicanna sanad kadib ama muddo kadib la tago marka lix bilood kasta in shirarka noocaan ay dhacaan laysku imaado maxaan qabaynaynaa maxaan rabnaa maxaa qorsho ah laisweydiiyo waxay bilow u tahay in waddadii fiicnayd cagta la saaray waxaan ku bogaadinayaa xafiiska xeerraaliyaha guud oo xeerraaliye salamaan hogaaminayo iyo xafiisyada heer dowladaha xubnaha ka federaalkaba tilaabadaas ay hore u qaadeen waxaan rajaynayaa inay guul kusoo dhammaato labada maalin oo halkan la joogana ay miro wax miro dhal noqon kara waddankeennana anfici karana ay ka soo baxan.